gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare, ra-iis wasaaraha, ra-iis wasaare ku-xigeenka, iyo guud ahaan golaha xukuumadda, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada labada aqal, taliyaasha ciidamada qalabka sida madaxweyneyaashii hore iyo ra-iis wasaarayaashii hore, gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka, madaxweyneyaashii hore ee dowlad goboleedyada, hogaamiyaasha ururada siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah ee ugu horreeyaan culamaawdiinka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, wakiilada beesha caalamka, bahda saxaafadda iyo bambeyda, marti sharafta kale, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan kaga cudur daaro waqtigii oo dib nooga dhacay, waxay ahayd barnaamijkeenu inuu saa ka bilowdo. Waxaanan idinka mahadcelinayaa dulqaadkiin. Ilaah baa mahad iska leh oo mar walba noo suurtageliya oo noo fududeeya kulamadan noocaan oo kale ah, khaasatan kulankan maantaan isugu nimid oo ah gabagabada wadatashiga qaranka uu hogaaminayay ra-iis wasaaraha, qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashooda iyo gobolka Banaadir. Sharaf bay ii tahay inaan kala soo qayb galo, kulligiin aad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabaynayno, aan ku soo xireyno wadatashiga guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho wuxuuna noogu dhammaaday guul iyo noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa ugu horreeyo ra-iis wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale, waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen, afartii baryan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinii faraha badnaa iyo dadaalkiinii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raali laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadanay oo aan wada aqbalnay. Waxa weeye guul yahayd, guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahmnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan, waxay doonayaan deganaanshay rabaan, deganaanshay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahadcelinayaa juhdiga aad geliseen maanta ummadda Soomaaliyeed aad ka farxisaan, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra-iis wasaaraha dowladda federaalka, hoggaankiis uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah, dadaalkiisii faraha badnaa u dhabar adeegay, uu u dulqaatay doodii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay. Intaas waxaa dheer nabadoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro waad ku mahadsan tahay ra-iis wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wadatashiga ah ee wanaagsan, si aad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahadcelinayaa. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibradeedana waa leenahay,
waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed idinka codsanaysaa madaxdii halkan soo istaagtayna ay idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xilsaaray oo mas-uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hor u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyo u baahan tahay. Marka runtii mas-uuliyaddan idinkaas kale idinkii hadda idinku soo wareegtay, the ball is in your court, saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacabiga guud ahaan kaalintoodu waxa weeye inaan idin kaalmeenno oo aan idiin duceenno oo aan idin kuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeenna. Hawshaan waxaan idinkuu duceenna inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Hawl sahlan maaha, dhammaystirkeeda waa naqaanaa. Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo doorashadan inoogu dhammaato doorasho nabada, doorasho hufan, doorasho xalaala. Murashax kasta, qof kasta oo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto, inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin, aad cadaalad u samaysaan. Waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo koontada ama qaybta dumarka. Yaan rabaa hoos inaan ka xariiqo. Dumarku waa laf dhabarka bulshadeena weyn, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenna weeye, waa gabdhaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaad xuquuqdooda xaqiijisaan. Oo kootada la sheegayo oo ah 30% inaad muujisaan, markaan inaan 40 gaarsiin karno hadduu eebo yiraahdo. Cafiska waakii uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee Sheikh Shariif, waa wada qaadanay Soomaa. Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan, ee maaha qof nacbaysi maaha suu sheegay weeye. Marka cafiskaas Ilaahay ha noo qaado, qulubteennana Ilaahay soo geliyo iyadoo dhab ah. Waxa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada, insha allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.